wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland ayaa xilkii u kala wareejiyay maareeyihii hore wakaaladda biyaha ee magaalada Gabiley iyo maareeyo cusub oo loo soo magacaabay wakaaladdaasi biyaha. Ugu horeyn maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ayaa ka warbixiyay caqabadihii ugu weynaa ee hortaagnaa wakaaladda, waxaanu iftiimiyey oo uu shaaca ka qaaday in dowladda hoose degmada Gabiley iyo dhammaan wasaaradaha kale ee dowliga ah ee ka howlgala magaalada Gabiley aanay wax lacaga ka bixin adeega biyaha, taasina ay sababtay in hoosu dhac weyni ku yimaado wakaaladda biyaha. Waxa weeyaan wakaaladda Gabiley waa wakaalad daciifa wey runtii. Markaad eegto biyaheedu waa biyo qadhaad. Bulshada ku xidhan ee maanta waxaan siinaa macaamiisha ahi waxa weyaan waa 3 kun oo guri weeye. 3 kun ee guri waa daalaa dhac, xataa wax soo saarka iyo production ama lacagtaan ka hela way kooban tahay runtii, waayo waxay ku xidhan tahay populationka magaalada, hayntooday ku xidhan tahay. Oo aanu anagu mar walba si aanay yacni khilaaf ama dadka u biyo weeyeen aanu daryeelo aanu eegno oo aan tixgelino. Meel kale wax uga yimaadaana habeerti ma jirto, cid kaloo gacanna siisay ma jirto. Dowladda haysa noogu dhow, waxa noogu dhow waa wasaaradda oo partner u ah mas-uulka wakaaladan iyo dowladda hoose ee gobolka. Dowladda hoose ee gobolka iska dhaaf waxay ku tarto iyo ogaalay u noqotay iska daa. Biyahooda ma bixiyaan, mas-uuliyiintood biyo ma bixiyaan, xafiisyadooda biyo lagama bixiyo. Muddada aan joogay ee 3 sannadood ah 2 bil bay malaha bixiyeen, because maxaa keenay? Waayo mas-uuliyad baa ka saaran. Waxay u dhaarteen waa ummadan weeye iyaga cashuur qaada, maxaa yeelay halkaa dhigay, maxay gacan uga geysan weyd. Waxa weeye farahay kaga gubatay oo markeeday soo martay. Hadday soo martay dowladda hoose wakaaladda biyaha ay soo maamushay, waxay iyada xoogaa lahayd waxtarkeeda in laga helay ahayd. Maxaa laakiin sababay? Waxa sababay lama rabaan lib inay halkani keento ama ay horumar keento, ma doonayaan, because iyaga faraha ka gubtay. In la yiraahdo wakaaladdii way istaagtay oo waxbay noqotayna dankama laha. Wasaaradda ii soo raacda, wasaaraddu iyadu waxqabad runtii way geysatay, laakiin haddana roolkii looga baahnaa may geysan, because waxay aaminsan tahay wasaaraddu inay halkan wax ku maqan yihiin. Runtaa wanaagsan oo runta dhulkeeda loogu tagaayo, halkan inay wax ku maqan yihiin bay wasaaraddu aaminsan tahay. Waxaan intaa ku waday ay sustainable u noqotay ee maanta laygu soo gaaray waa waayo aragnimadii aanu lahaa maamulka. Runtii haddii la eego wal waxaan tijaabinaynaa maanta, way fiican tahay horta in layla arko aniga maanta xilka layga qaado, waayo anigaaba rarnaayo runtii u baahnaa wax mar uniga dejiya, waayo waxaan hayay baan ogaa, cidila ogeyna ma jirin. Aad baan ugu faraxsanahay maanta, aadna waan isoo dhaweynayaa. Waxaa markhaati noqon doona cidda iga dambaysa ee hawshaa la wareegta iyo bal waxa ka soo baxa ayaynu u wada joogi doonaa. Maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladani ayaa isaguna sheegay inay tallaabada koowaad ka dhigi doonaan sidii ay uga soo xarayn lahaayeen dowladda hoose degmada Gabiley iyo dhammaan wasaaradaha kale ee lacagta biyaha lagu leeyahay. Midda koowaad waxaan ka hadli doonaa insha Allah inaanu ku dadaali doono sidaan u sameyn lahayn reform fiican xagga shaqaalaha, maadaama mushkiladda ugu weyn tahay oo laga cabanayaa inay tahay xagga biyo soo ururinta. Waxaan ku dadaali doonaa insha Allah inaan reform fiican shaqaalaha sameyno. Shaqaalaha wixii shaqo fiican noo haya ee aan gacanta ku hayno shaqadeeda fiican hayana aan abaalmarin doono insha Allah. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa isaguna fariin dheer u diray dowladda hoose degmada Gabiley iyo dhammaan wasaaradaha kale ee lagu leeyahay lacagta biilka biyaha. Waxaase loo baahan yahay maamul adag, maamul adag oo de ka doonta dadkan biyaha loo geliyay. 3 kun oo guri halka biyaha laga geliyay, ha intan maa hel labanlaabkeed bay mushaarka siin karta haddii lasoo rusulo. Reer Gabiley waxaan leeyahay ha shaqayso oo wakaaladdu haydin shaqaysa biyaha bixiya. Qolada dowladda ee dhexena waxaan leeyahay ubarsaab ku-xigeenka halka nagala joogo warqoladiina dowladdiina dee biyaha siiya wakaaladda si ay u shaqayso idinku adeegto. Haddii la bixin waayo way isla fadhiisan tahay taa Maxamed sheegayo. Maxamed uu ka yargaabiyey inuu ka qaato dad kale dee lacagta ama tolahaan ha ugu turo ama ha ka noqoto ama shaqaaluhu ha la shaqayn waayaan inuu ka gurtay daahay. Marka runta uu noqono Maxamed inuu lacagta ka gurta dadka yahay xag uu ka keenay hadda maanaga dowladda kabi iyaga wakaaladaha lama kabe iyaga wax soo saara dowladda wax taraa.
يجان وحكي دورين أنا كمان ويسوكم عيان محوها دقمة يقبر كاي شوان وعبد الرساق أحمد هيان الكعسي قبل نمتي في قبل كاي قبلي.